waxa lumaan ta ku soo dhaweyn la bariga magaalada Hargeysa ergadii ka socotay dhamaan badii gobolada bariga in waxa Ilaahay mahadiya in dhamaan gobolada bariga ergadooda ay ku soo wajahay nabada oo in Ilaahay lagu mahadnaqo in waxa ay gobolada soo hoyday tiradooda waxa weeye imika 7 9 bal ka sugnay bari 2 maqan labadaan waxaan sugnay ilaa gabtan soo hoydaan kuwa soo hoyday waxa kamida gobolka Togdheer gobolka Sanaag Sool Saaxil Dadmareer iyo Saraar iyo Haysimo iyo Haysimo ha in boohodan iyo boohodle in waxaan isku gnimi waxa weeye waa shirweynihii garabka dhalinyarada heer qaran in ahmiyadiisu leeyahay waxaan isku gnimi waxa weeye waa baahiyeena dhalinyarka ahaan sidee aan ugu dalsan lahayn siyaasadda xisbiga ee la dajinayo ta waxaan ku faraxsanahay in gobolada Soomaaliland dhalinyaradiisii oo ah xooga uu leeyahay xisbiga kulmiye ee uu kula tartamayo cidda ay doorashada iyo tartanka ku wada jiraan inay maanta gobolada ka soo galaan gobolka Hargeysa waxaan u muujinaynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulmiye awoodiisu ay tahay dhalinyarada ay tahay dadka codaya ay dhalinyarada yihiin dadka wax bedelaya dhalinyarada ay yihiin waxaan tusaynaa qaranka Soomaaliland in kulmiye ay taageersan yihiin 180 dhalinyarada Soomaaliland 20 kalena aan u reebnay xisbiyada mucaaradka arintaa ha ogaadeen maanta waa la kala baxayaa waa la arkaa sida ay dhalinyarada quruxda badan leh ee muuqooda iyo jirkooda iyo aqligooda intaba ugu qurux badan yahay sida ay u muuqdaan ee warbaahinta uga muuqdaan waa la arkaa waxaan u sheegaynaa dadka qaranka Soomaaliland in kulmiye cidda quru ku xisaabtamayo cidda quru wax bedelaysa cidda quru awood leh maanta ay tahay dhalinyarada dadka waaweyn waa aabayaashayo waan ixtiraamaynaa laakiin cidda maanta codaynaysa ee noloshooda doonaysa inay wax ka bedesho ee rabta wax weyn mustaqbalkooda in ay waxbarasho helaan inay dalkan wax ka qabtaan dalkan lix jecladoodu ay aad kugu badan tahay inay qaranka yihiin dhalinyarada Soomaaliland madaxdan kala duwan ee dhalinyaro ee xisbiga kulmiye heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol bay nagu soo dhaweeyay ee gobolka Maroodjeex ama magaalada madaxda Hargeysa ayaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad baan soo dhaweyntiin aadna soo dhaweysan aad iyo aad baan u mahadsan tihiin annagoo ah goboladii bari majority halkan aan ku wada soconay ee sidii la sheegay Berbera Burco Ceergaabo Laascaanood Haysimo Buuhoodle Oodweyne intaas oo gobol baan runtii ku wada soconay waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada meelaha gobolada fogfog ka soo ajiibay shirka ee danta xisbiga iyo danta qarankaba u yimi halkan ee aanu wada soconay ee gobolada bari baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shirkeennan ee dhalinyaro ee qaran waa shir muhiimad weyn u leh xisbiga waa shir muhiimad weyn u leh dhalinyarada waa shir muhiimad weyn u leh dadka xisbiga kulmiye dibad iyo guda meel ay joogaanba waxtar iyo muhiimad iyo qiimo badanba u leh waana la soo ajiibay runtii waxaan leeyahay marka dhalinyaradu waxa la idinku dhiiri gelinayaa waxa weeye talada waddanka ka soo qaybgalka shirkan waxa weeye de in talada waddanka aad wax ku leedihiin in talooyinka iyo waxyaalaha jira wax laga bedeli karo in fikirada fiican la soo dhaweyn karo lagu xisaabtami karo mustaqbalka inaad tihiin dhalinyartu ay tahay madaxdii mustaqbalka ee waddankan ama bedeli lahayd ama maantaba hagaysa inuu xisbiga kulmiye yahay dhalinyarada dhiirigelintooda inay dhalinyaradu heer wasiir iyo heer kasta oo madaxeedba ay maanta joogaan taasna aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno ee inay garteen hoggaanka waddanka ama madaxweynaha Soomaaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ilaahay ka raali noqdee inuu dhalinyarada kor u qaado hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhiirigelin madaxeed tahayba taasna ay tahay guuli xisbigu gaaray ay tahay baanu aad iyo aad taan ugu mahadnaqaynaa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa soo dhaweynta quruxda badan ee aad noo samaysay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin annaguna waanu mahadsanay mar haddaanu goboladii bari aanu soo ajiibnay intaasaan ku soo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kalmi xisbiga kulmiye ee gobolada oo ah awooddii uu ku faani jiray ama murugii uu ku faani jiray xisbiga kulmiye waxaan kaloo mahadcelinaynaa dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye sida ay noo soo dhaweeyeen sida ay uga hor yimaadeen dhalinyarada gobolada dhammaantiin waan waad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gobolada ku soo dhawaada gobolka caasimadda dhammaantii waan ku soo dhawaynaynaa idinkuna waan soo dhaweyseen
وقرطبة هذا بدن مفرنا وينوب رتي هدا الله يدعو السلام عليكم مدح أحمد محمد سيرانيو ومصريو إيو إن الله لا إنت قرنك مدحها إيو مدح هذا حس بيجا مانتا هدا الله يدعو يهر كستبها هاتين سودوي سلام بان ومرينيا هو إيو هرتو دبا بالله رب العالمين وحنو آد ياد وقوم هاد علينا قد دا هير قران حزبك كل مية سيدا بلارن انو لو كسو دوي عاصمة دا دالك جمرت سومالان آد ياد بان وقوم هاد علينا انو كسو قيب قلو شير وينها حزبك كل مية هير قران دالي يرادا آد بان وقسو دالي وحنو نحن قبل كي وقسو هرية باريك سوق العاصمة دا آد بان انو وقوم هاد علينا سيدا كرامة دا شرفت لي انو سو دويسين آد بان وقوم هاد نغينا dal yaradu waa xuduudda koobaad ee xisbi ku faano ee uu ku hana qaado ee foosiya ee codka siiya ee horumariya weeye marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka gudoomiyahay gobolka ugu taageerada badan ee dalka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisbiga kulmiye ugu taageerada badan yahay aad iyo aad baan u mahadsantiin waa waqti dambe waa waqti gaaban hadalkeedna gaaban aad iyo aad baan u mahadsantiin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magaca gobolka Dadmareed إذن هذا كسر قيمة الشروينة قرن حسب كل مية وحن فرانتي آدم ما هذا قيادة إذن هذا بهو أنت إذن هذا حسب كل مية سواء قرحة بدن نوسي دويسي وحن كعذر دارنا يا قدومي هي قبل كا أو فرانتي قاري جسي وير إن كا القضي اللي دبي سلا لاش اللي قد أنا كا قدومي أقرب كذا إذن هذا حسب قبل كتاد مرد أيان أنتن سو لويني إذن هذا waxaan ii sheegay laakiin masuuliyiinta halkan fadhida iyo dhalinyarada guud ahaanba oo nagu caana cidda uu daad maleen calmada way soo baxdaa runaantii taas baan aniga amaaniyaa daad maleen waxaan ogahay sanadkan maanta in uu number 1 ku uu yahay nin deedni walba siduu fikirayo isaga jirtaa laakiinse waxaan xaqiiqa daad maleen cidda taageera way soo baxdaa baan leeyahay musow haka warwarin haysum kulmiyeen isteen oo soo dhaweeyeen wanaagsan ee gobolada bariga oo soo dhaweeyeen aan hadalka badil maayo waayo waqtigu waa gabaabsi meel xiliidina waynu taaganahay waxaan ku soo gabagabeynayaa aan sidii ninku hore sheegay fardal la soo hayo waxba la isma faansho aan gobolka haysum oo aan ka socdo sidii ciyaarihii ugu dambeeyay uu ka soo qayb galay soo amarka ugu horeeyay uu ka soo qayb galay cadaraha ugu muujiyay ayaan u sheegay xisbiga kulmiyeen inaannu adar ugu muujin doono doorashada aan soo socota oo adar ciyaar aan ka muujisnay mid ka weyn ama mid lamid aan ka muujin doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi bil caalamiin wabi nasta'iinu ala umuri dunya wa diin wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam in kulli maanta kulankeenan iyo ama fagaarahan ku kulanay waa koolihii soo dhaweynta ee aanu ku soo dhaweynaynay sagaalka gobol ee bariga Hargeysa saaxil ugu soo kaysay wixii ka shisheeyay sagaalka gobol baan maanta ku soo dhaweynaynaa oo u soo boqolay u soo jarmaaday u soo guureeyay ka qaybgalka shirweynaha dhalinyarada xisbiga kulmiye waa ilaahay mahadii ilaaha nabadgabyo isugu keen wada keenay maanta taraaga dheer soo qabtay soo marteen baan idin ka mahadcelinaynaa in halkan 14 gobol ee Soomaaliland dhalinyaradiisii baa shirweynaha loo qabtay sagaalka gobol ee bariga Hargeysa ka xiga oo aan maanta halkan ku soo dhaweynayno gacmo furan baan ku leenahay ku soo dhawaada walaalayaal waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol niyad sami iyo kal furan baan idin ku soo dhaweynaynaa waxa kaloo hadalka inaan u badinaynin waxayna sugayaa qaabilaadda gobolada galbeedka sagaalka gobol iyo afar gobol oo bariga ah in galbeedka in sagaalka bariga iyo afartii galbeedkuna wayna sugayaan gobolka Hawd baa kamida gobolka Salal baa kamida Awdal weeye iyo Gabile afartooduna wax yar kadib insha Allah taala galbeedka magaalada ku soo dhaweynayna gobolka 14aad ka maqwaa gobolka Martida loo yahay gobolka Maroodi Jeex mid kale waxaan yar xusi lahaa in day waayeel badan baa u farfadeen go'yaashi meesha ka wada hadlay gudoomiyaasha la yiri ayaa sababay shirku waa shir dhalinyaro laakiin odaynimadoodii way aragnimadoodii way odayaasha cirriga arkayseen waa qamaamurtii way aragii kulmiyaha ahaayeen waa gudoomiyaashii gobolada iyagu waxay hoggaaminayeen inuu fuudo dhalinyarada laakiin roolka iyo cidda shirka loo qabtay waa dhalinyarada meel kasta gobolka Soomaadkoodu way joogaan Cabdinaas waxaan arkaynaa gobolada Sanaag rigi ugu cadaaya gobolka sa dhalinyaradiis meesha uga mareysa waa iyaga cidda shirka loo qabtay aad baan u soo dhaweynaa dhalinyarada yaani dadweynuhu la yaabin dee odayaalba laga wada hadlay odayaashii xisbiga guud ahaan ee gobolka uga wakiilka ahaa insha Allah tacaala garabka soo dhaleeyay waxaan jecelayn shirweynaha ka dhex muuqda hadii la yiraahdo oo xubnaha dhalinyarada ee shirka loogu baaqay ee martida noo ah
إن شاء الله تعالى شركة سن قول بين رجالنا سودوي ونعكسن واندين ما هذا علنا بقول كيف بقول دعوة سكرنا يرى وبدنا تهينا إلهي سبحانه وتعالى إن نمد إننا أبارة إن إلهي كسوتش بيو إن إلهي كبرنا سبحانه وتعالى إلهي بين كسوتش مين كرمان تباهي ذا أبارة الروبة إنه قبنا رحمة الخير قبل الله ينشره دور شح على لو نعكسن كوعد على الله نجي له ضل كي يدك يدين تبع الله ينبرك هيو وان سودوي لنا أتبدو ما هسنتهين سودوي هذا ما لنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.